السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور آدم أو مدح أورك دخاتير الصومالية أو مريكان كا وحقا يردون إن نجش يوم حيد حنون كان حالة دمر يوم أنت يوم حيد وحكول وحبون بشيدين الصوماليات قبل كم من سنة كنا كان يوم مريكان كبجود حنيد حنون كسيدوك سنة هاي ولي مرا قبل قبل معها ولي وصي صعدة تريديس أد بوصي بدنيسا maanta oo maxay ahayd bisha shanaad todobaadkii aan ku jirno tirada guud ee maraykanka waa 1,300,000 buu agaagaynaya inta u dhimateena 77,000 ayay socotaa maanta gobolkeena Minnesota tiradii aad bay badatay 10,000 ilaa 17,000 baa imi kale sheegay inta xanuunku ku dhacay inta u dhimateena ilaa 508 waxa cusub ee kusoo kordhay xawayaan bulshadeena Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ayuu xanuunka imka bilaabay inuu aad ugu fido haddii noqoto magaalooyinkan waaweyn labada magaalo ee Mataanaha Minneapolis Minnesota ayaa gaarkeega iyo tuulooyinkaba sida maxay ahayd St. Claude iyo maxay ahayd Willimar tiro go'an oo Soomaalidu ku saabsan lana ma sheegin taasi oo aad looga taxadarayo waayo waxa weeyaan qoomiyadaha dib baa go'an kara saddex si gaar loo faraha lagu fiiqo laakiin sidaan ogsoonahay Soomaali badan baa maxay ahayd xanuunkan aad u saameeyay tirada dhimashaduna way soo kordhisaa taa awadeed baanu jeclaanay waxooga maxayd wacyigelin dheeraada ina Soomaalidu soo gudbino waayo waxaa ogaanay xanuunkii waa Soomaalida dhexdooda ay isku gudbinayaan xanuunka waxa weeyaan dad badan baa aaminsan inuu xanuunku yahay oo keliyata inuu yaqaan badan iyo qufac engegan oo badan oo qof markuu calaamado waaweyn isku arko oo dhakhtarka aado la yiraahdo qofka uu baxanuusanaya kee kale calaamado yar oo khafiif ah la inaan isku haysan aan xanuun ku qabin oo dadkii iska dhaxmeereysanayo waxaan doonayna ogeysino bulshada hadda xanuunkan 80% si khafiif dadka u soo maraa taas waxa weyn warbixinta fiican 80% dadka si yar fudud buu soo maraa si har gabyo khafiif ah ayuu soo maraya xogaa yar buu dareemayaa caburaad yar sanka xogaa hadduu doono in yar qufacaad uu doono qufac ma yeelan karayo mar qaar ka shuban yar madax xanuun yar calaamada yar buu dareemayaa si hargab hargab oo kale qofkaas isma oranayo xanuunka weyn baa ku haya isagu wuxuu aaminsan yahay xanuunka yar baa ku haya ama allergy baa ku haya raayintu dhakhtarku soo baarayo oo xanuunka dhinaca loo dhigayo ma oran kartid xanuunkaasi ma hayo haddaa mar calaamada yar iska dareentayba wuxuu doonayaa noqdo xanuunkii hargab yara noqdo ama xanuunkii weynaba noqdo waxa weeyaan adigu ina dadka dhex socotid maaha inuu gooni uga joogsatid ayaa fiican afkaaga sankaaga sina iskaga dabooshid mask amba maro adag iskaga qabatid marka dadka dhex socotid oo iska soo qaadid si qof xanuunsanayo kale xitaa hadii xanuun aanu ku hayn laakiin calaamadihi baa leedahay calaamadaha khafiif ah leedahay waxa bulshadeena dhibaateeyay dhibtu ugu timidna waa taa weeyaan dadkii calaamadaha yar oo khafiifka qabay baa dadkii dhex socday dadkii bay gaarsiiyeen dhibtuna waxay ka soo baxday dadkii waayeelkii waaweynaa xanuunka ugu nugulaa iyo dad badan oo xajir iska jiran oo xanuuno kale iska qaba sida naqaska xanuuno sambabada qaba macaan qaba wadna xanuun qaba oo daweyn qaata kuwaasi xanuunku markuu soo maro ma xajin karaan iskama qaban karaan ilaahay oo ka qabta mooyaana waxa weeyaan jirkooga awood uma laha iskaga qaban karo xanuunka xanuunkii wiilkana kan u yimid odayga ee sida khafiifka u hayay markuu u dhiibo odaygii xanuunsanay xanuunada kala qabay dawlo kala dhacaya ER2 galaya intensive care unit ku galaya uu dhiman karayaana markaasi dawilkaas uu sabab aha markii hore xanuunka watay isagu wuxuu haystay xanuunka kuma hayn marka waxa ogaanay maanta in aad ugu fidayo waxaan doonaynaa dadka inay ogeysiino fadlan hadii wax iska dareemaysid dadka dhex gelin ka adkowna maxay ahayd marka dadka dhex socotay ama gurigaaga joogtid dadkaaga la joogtid afkaaga sankaagaasina daboolatid oo wax iskaga xidhid markastoo banaanka ka timaadid gacmahaagaasina dhaqo saamuun ilaalaatan iyo barqsi si fiican ugu dhaqo dad badan waxaa aragnaa Soomaaliyeed oo si xun u fahmay fariintii aan gudbinayna ka hortaga xanuunka oo gloves mu wala xidhay oo moodaya gloveskani inuu maxay ahayd ana jeermiskii ka celinayo gacmaha markii uga horeba jeermisku virusku ma galo kama galayo waa haddii adigoo gacmi ku sita sankii afka meelaha isku taabsatay si ruuxu xuquudid oo meel qoyan buu doonayaa ka galo sankii afku ka geli karaa indhahaasi tii umbay la mid tahay adigoo gloves xitay oo viruskii gacmaha ku sita
واستابسن كرس اسن كيافكا واي مركه هربا ما حدا قعماغي انا خيرين جلوفسكي تيم بلا ميت هاي وصلها كيم ويان مركه واخا كاغه فيعان اسك خيدنو لكن توغو مهمسين ددكو ادو كلا قادان واخا ويان ما هي هيدته نيفتا لو كلا قادو نيفتا اي اد لو كلا قادا ددكن دخدود اسكو دخ نيفسنيا تاسي وين سيدد اد كو غفيدايو تن كلا قعمهو اد بو يرتاي فيديستيسو وقف حانون سنه يميلو سو تابسدي او دعامي خو كوريباي امبا مخاي دبعه هيره كسو دحاي قف عيسي ام بينيسدي سامسكي سيميي حدي اتابسيتيد تابسو اي لكن ساس كو ما سو غلي فيروس كو حدي ماركا تابساتاي او وليبا سي تابساتاي ادغا سنكاغا ما فاغي سي سي تابساتاي مو ليس كو سو غلي كاريا تاسنا وادغتا قف واحد حدر بادو مو موجينيا دو غاميسي بناي هين دي ميلا بادو ماركو سو تابسدو ماركي بس سنكي افكو كوما دغدغاي وخه ورهادسناي ميل اسكا غدقو qofkii yara sitee maxay ay jeer yar alcohol yar haduna aadi kareen guriga oo saamun iyo biyaano heli kareen inta suuq uu socdo jeer kaar alcohol kaar buu qaadan karaa iska qasii masixi karaya marka aad farintaasi waa farin aad muhiim u ah markaasi aad aad u qaato farintaasi.